بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا ونسدها ونسدها ونستارتي في حالة كلمة على البرستو العرق انجليسكا. ما انتنا وحنا قادل دونا قويسكا قويسكا اسلامكا ايضو اينوغ نهي سيدو قويسكا اسلامكو ان اوديسي امركي سوهرة واتكان لها وفعنان لها ان امكان عاد موتوين فرين كيواتكا سوى بطانا يو بالما انتنا مركا وحي نهو مرتيا برنامجكا الشيخ محمد عرطان ديرية. والمرة هلا انتهينا نقول برنامج كان شغل محمد سودة وشغل معك سودة ومستر تيفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير وبارك لك. شغل محمد وين نقول نقويس الإسلام كود هل هو كغيا لو دين الإسلام قايو بشدة الحيدة قبل كل كيو هلا كان هانكي سو مالي ذا برا تروح نقول شيء يروح يا ابو كنت هجنان شري او كوي رافرين. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أرتقور كنت أستنم بعد اللي شكر تشر الدين مرر كنت الإسلام بين النوم النهاية ولا بد وحياة بقى على ده ويري له سكتشر الوقت يجي هري أي مكبا لكن حاجة شرعة الدول شرعة دار من ولا هالسنة وقت يجي هري أي مكبا ودي الشرعة اللي بمهري إسلامك لكن تلج دحر من هنا تاي يقول رارك مرك ولا دير رارك يسكر سد سد بسنين شري وهو تذكر هراي هو أحمد قام بحي تذكر دير بالشك استا وقتك استا وحلا جدت كذا إلا ده هاي نقالي هذا إلا ده هاي سبدر كذا إلا ده بحق استا إلا ده تسامر خاص سامين يسقور خاص سامين يسد دور النمذ سامين يسد نقاله سامين يسد نقل خاص سامين يسد سبدر كمد كوي مادة كمد ده هرت يقول نلش يرد ده نل وقت ياست ساعة صباح هيد waxaan hadna rashid beddad ka badan ku soo baxay maadaan xaq miyiga ahay ku saabsan ee dama xoolo dhaqato ama beeraha ee gastaynaa wadayn Soomaadana ay beero aan inuu badlay laakiin labada shay inay dadku bunyaadan ku de ay ka soo magaraysaa ee marka de dhaqaalahan kale iyo warshadahan iyo xarba wax dambiyey weeyahay marka taas wax ay marka reerku inuu marka reerku de uu noqdo reer dhisa ee jira tabadan tii bar mar way dhacaysaa may badnayn laakiin marka la eego erkaas marka reebta usus taabitha oo xagga maartay yani leecli cayn oo hukumaadu ku taagan buu ahaa taana waxaan ugu wacnaabaan isleeyahay bulshadu siday u taqaanay guurka iyo reerku maarta u dhisnaado ee waqtigaas taasaa sabab u ahayd in reerku iyo nolosha lafteeda oo ahayd nolol reerku isagu isku tiirsan yahay gabadhu ay xaasku ay ninkeeda ku tiirsan tahay ninkuna aanu naagtu dhayaal aanu ku furaynin ama aanu ku dayacaynin waa taa xawaarka ay khasaare inay tahay ama ceeb ama dhibaato walowba dee sharciga ilaahay u bannay hadii la isku dhibaato oo ay dhici jirtay furninku laakiin waxa uu karaa wax yar bay heedo marmar dhaca oo aad u yar marka maanta waxa jira loo eego wax la isu muqaalinayn karaba waxay marka maxaa ugu suurtagelin jiray qodobada aan rukunada adaga ka dhawaajisay rukunada adaga reerka ku taagay maxaa u suurtagelin jiray in reerka uu dhisnaado taa ugu horreysa waxa weeyaan dhaqanka iyo madanu lahayd oo ahaa in garasho dhaqan soo jireen oo xagga guurka matala ku saabsan oo reerku inuu gabadho iyo nin gabadho aanay maaratay sisteem muddo dumarku ay iska socdaan oo meelo badan laga yaabo inay shaqooyin iyo waxa ka shaqeeyaan qorba u dhoofaano adiga arkay taas may jirin marka gabadha hadii la guursado dee waxa marka reerkaasba reerkaasba dhaqan jirtay ninkuna isaguna dee gabadhaas maartay uu guursaday dee dhaqan ahaan iyo inay weligeed jirtoba ayaa fikirka marka jiray waa ama dadku ay dhaqan u ahaayeen waana si dhayala maartay aanu reerkaas iska dhiminin reer wanaagsan iyo caruur fiican oo maartay dee si kaalintiisi oo barito lada ilmihi bilibil weeyaanu kaalintiisi uu ku jira oo marka hablihiisi isagana saas kale loo guursado reer sharaf leh inamadiisa ay noqdaan inama ma garanaysa iyaguna sharaf lahoo meeshii abood ku jira marka bulsho waxaad iyadu ka dhaqan ahaan isu rabaysaba ahayd oo soo ma garanaysa macnaha iyadu iskurisa oo ma garanaysa dhaqankeeda iyo suugaanteeda iyo maahmaahaheeda iyo dhaqaalaheeda iyadu islaali baheede ummad meel kale wax looga keeno ama dhaqan looga keeno ama dhaqaale looga keeno ama macaawina looga keeno ama khudayasho looga keeno meel waxay iyagu lahayd gees kastaba ayay u dhaqmayeen aan ognahay aan imika guurkan dambe haddeenno yaroborogno guurkii hore dulqaadkii aada u yaraaday
oo sida inuu magaranaysa ee isku doognahay waxba la xeerin jiray oo sadu dhaqanka hore ama dhaqankii hore ama adigu waxba la xeerin jiray xaggan furinkii waxyaaba fududeynaya wax badan iyadoon la eegayn in carruurta mustaqbalkooda la eegayn oon la eegaynin sumcad darrada uu soo jiidayo dadkan uu ka bulshadan uu ka tirsanyay naxdinta waalidkii laftiisii uu soo jiidayo waxyaabaha iyadoon la eegayn ayuu furinkii aada u batay marka dadkan imanka dee aadka isku furaya miyaan ila qurux badnayn inay hortaba la eegaan waxyaabahan kale ku xeeran intaanay horta furinka ku degdegin wallahi dee asalku kaas buu ahaa laakiin kolleba maxamed ogo inta badan qofka bani aadamka waxaa xukuma oo door weyn kule bulshada ku dhex nool dee bulshadii hore sida aan uga soo sheekeeyay ahayd oo bulshadii mutamaasika ahayd ay saysata fikirkooduna uu ahaa si aan kaaga soo sheekeeyay dee bulshadan kale maanta waqtigeeda iyo dhaqankeeda iyo isbeddelkeeda ay leedahay marka waxa laga yaabaa wixii shalayto ceebaha ama wixii shalayto wanaagaha inaanay maanta joogo wixii shalay wanaagaha inaan maanta wanaag loo aqoon waayo bulshadii baa dadku waa dadkiibaa isbedelo wax isbedelay dhaqankii bulshadii baa isbedeshay turofaj yimi baana bedelay oo ku saabsan magaalo dhaqankii isbedelay duruufo dhaqaale waxyaaba badan dadkii oo nolosha iyagu iska lahaayeen ayagu ku tiirsanaayeen ayagu la soo bixi jireen wax badan iska bedelay oo ahaa inay dad kale ku tiirsanaadaan ama waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen marka isbedel baa ku dhacay markaa dadkii taas markaa dhaqaal ahaan maxaan ku dhahdaa xitaa cidda ka dowlad ahaan gees kastaba bulshada markaa way ka saamaysa marka taasaad keenaysa inaan waxaasba la eegin saad sheegayso waa balaayo way isku sidanayaa dhowdna way isfureen waanan aragnaa dee kam shahr ama bil ama sanad dadaa taqaani gobolka hore ninkii reerkii berigaaso soo ku kala tirimo gabadha haddana kore nin kaloo haddana meel kaloo caan kaloo ku guursaysno marka bulshadii baa qabashay dadkan iminka maxaa la dhahdaa dee cilaajka inagu raama dadka dee waxa ka qalday yihiin ee la geynayo waddankii ee loo soo dhisayo hablaha yarareed hadday doonaan ama hadday doonaan oo iska yidhin baan malayna hablo la kaxeeyo rag loo soo dhisayo waa inta badan waa rag xanuunsanaya ama hadday wax ka siiyiin dulmi intaan laag bay ay qaadayaan waalidkan ugeyn soo khiyaameynaya hablaha yar waddankii iska jooga wallaahi labada arrimood ba labada qolaba mas-uuli waxaweyaan horta sharciya baan eegi doonaa qofka hadda xanuunsan mental sudi qof walayahay daguuro ma qabanayo waxyaabaha isaga iska dhaadhicisaa jirto haddaa waad saasigasaa de hablo maynaan arag lada wa xanuunsanayaan inay naloo guuriyo laakiin inta badan ninkan innabada axlaalo dooranayo maana hablaha iyo innamadaba xataa haddaad eegto innabada ha loo guuriyo waa laydhaha laakiin hablaha loo guuriyo dadka kuma baraarugsano dadkas inanta hadday xeshi haddii kale iyagu haddii lasoo doono waa arkay haddii kalena leh laakiin adaa qalad ma garanaysaa bilcakas waxaa deen in inta lagu warwaro inanta waa wax loo imanaya iyadu wax ma dooran karto uma odhan karto shaarac inta marto ma garanaysaa kaalinimo way guurso laakiin qofka wax dooran kara waa ninka marka hawl cakis ku waxa in inanta lala warwaro dadkii horeba matala inanta dadkii hore waxaa dhaqankooda ahayd inuu marka yirahdo inanteedina ilan baan ku siiyey walaalkii nin ay walaal uu jeclaado oo saaxiib ay yihiin inanteedii baan ku siiyey wax wanaagsan bahayd manuu diidi jiray waayo ninka inanteeda walaashaa ku siiyey wax uu ku qiimeeyey waxa bulshada isku qiimeysan jirta bahayd maanta wax laga yaba si kale loo arko oo la yidhahdo adaar maxay ka seen ama hooyadu ay u doontay inankeeda tiraahda inanteeda inan baan kuusoo helay hooy uu yidhaha hooy hay ama aabuhu inantiisa uu nin usoo raa yidhaahdo aabo ina nin baan ku siiyey tiraahda aabuma saasaad karataa okay waxay wanaagsan ay jira bay ka mid ahaa laakiin maanta waxa weeye waxa la yidhahdo ma qofku choice-kiisa waa caynkaas kaas laakiin ma haddii qof handi kaamera looma keenayna qof caadi ayaa loo keenay marka waad saad seegaysa marka innamadaa xanuunsanaya horta diiniyan usagana qofka duwaala yahay lama maher ma qabanaya qofku kaas oo aqalinkii waa laga rafaa waxyaabaha isagoo iska dhaadhicisaa jira oo qofkana mar hadduu xanuunsanaya gabadh guursa oo lagu fadhiisayo oo iska bogsan
waxaa soo diintay laakiin qof weynu caafimaad qabo wax ka sici camala waxaa loo shardi an yakuuna qofka mu inuu yahay an yakuuna musliman caaqilan baaliqan hal macnaha macquul inay yaro tobin jireen gabadho guud oo baaliq ahay mis macquul kadalika nin xanuunsanaya oo qalinkiiba laga rafacay gabadh baan u guurinaynaa oo islaanba waxoogaa lacag inta isku horreysay waddankii geysay qoyaalkaasina waxay dhahday garanaysa hadhowba wa xaggaa dibadda geyn doonaa ama waxoogay maantaan ka qaadan xoogaa la iskaga qadeeyo bikoos inantan qiimo malamala xaggooda kastay dhalee ana si darada taagan bay kama taaxmilo marka wax laga xumaado wey saraaxa mustif wey wax laga xumaado wey inay dadka maanta dad badan caynkaasay jiraan sharci waan sheegnay akhlaaqiyan iyo caqliyan waa wax xun weeyaan labada qolana waxay ku tahay dembi iyo ceeb bay ku tahay kuwa inanta dhalay iyo kuwa kadaalika waxaad arkaysa oday weyno 80 jir ama 90 jir somo ma xanuunsanayn laakiin already istaybkiis waa khalaas waxyaabaha guurka in qofku shaqadiisa gudan iyo dhinnimo ayaa shardi waa isidan shardi kale wey dana gudanin caweyaan maxaa u garanaysa xaweyaan xaweydana laga qaato maana ku siinay dee xaweygaaga si qaado garanaysa wuu ku xaynayaa waa 80-70 jir waxaa loo qaadanaya magaraysa maaha xaweyaan xaggaasu ka yimi bas boor bu haysta asna dembi weeye labaa diinta ilaahay waan ninkan u yahay ha weynaado wuu guursan karaa laakiin waynu shaqadii ninnimo waynu qabanay dufanishiha barina naagta khalaas inantan isga tagta sidii khasaare ku jira been buu susheeg waxa weeyaan xoolihiisi buu iska khasaareynayaa khiyaali buu isugu sheekeeyey qof dumaro inanho ilaahay carf karo soo saari karo nin karo dhalinyaro guursan karid buu lugooyey kullu lugooyo jahli dadkan maxaa yada aanaan inagu waynu kala dhaqa dubanahay oo dumarkii mbooto wax nooday raggiiba afrika uu aada ugu fudaaday weliba dee waa badanyay aada bay badanyay waxyaabaha aadka usii fududeeyey ee aan dhaqankii hore aan saa ugu fududeyn waa maxay in la kala tago waxyaaba fududeeyey dee waxaan odhan karaa dee dhaqankii hore waa dhaqankan kasoo sheekeynaya karana dee waaba kan iminka dee lagaba horey kan iminka facebook laisla mariyo weyaane laisi guursanayo dadaan isbaarago shaadiintu maana saraga shaadiintu maan la arag taas baaba halkaasaaba la maraya moogta inta dadku ay dhalinyaradu meelaha layska arkaye iyadoo laysbu barana lahaaan ku jecliya ku doonaya baaba la qaatay tan iminka hadda tan xarkaaba goosatay moogta la maraya dad shanta qaaradood kala jooda haddii doonta qaar lagu leeyahay waxaaba kusoo baxayaba min naag dhegle ama in dhala ama mid macagoraasaar welchair lagu wado marka deedna suuradiisu iska soo wareeba lmalaydhadamarka dhibaatadaas imika de xarkaay goosata axmed waxaa laga warrami karo marka tan kale dee iyadoo aan facebook tan kale labtee doona dee aqoon caynkaasi ma jirto dadka labada qof ay isu leeyihiin maaragtay waalid maaragtay isu soo shukaamiyey oo laba maaratay sidaa kasii shekeeyo reera iyagu dees yaqaana oo sharaf laho ma garanaysa tii meesha ma jirto ama haddii jirtana waa wax aada u yar ma garanaysa waxyaabihii wax lagu xeerin jiray iyo inantu matala loodhan jiray inantan hooyadeed iyo ma garanaysa iyo idaha iyo maxaa iyo fardahaba waa lahita raaca waxay ma jiraan inanku isaga qudhiis muxuu yahay waxaad iskama garanaysaa nasal allah alcaafiya ma garanaysa hawlo iska madihin axmedo marka waxyaabahaas oo dhan maaha waa waxyaabaha dee kalifay marka inaan reer jirin moogto ino maaha waa asaaskii wixii baan jirin ba markiiso dan guriga asaaskiisu wuxuu yahay guriga muu dhisnaanaya waxa weeyaan asaaskii ba xumaabo markii hore meesha lagama garanaysa ilaa ma raxiba dadka way jiraan laakiin waxaan ka hadlayna bulshada maanta dee dhib ku haysa marka dhibaatadaas waa dhibaato jirta marka dhibaatadiina waa asaskii wixii baa wado khaladaa la marayaaba
maadaama dhibaatadii ay dhibaato jirto la wada garanayo oo qof kastood aragtay iyo culimihii caama laga dhawaashanayo wixiina uu waafaqran yahay, sidee looga hortegi karaa ama wax looga qaban karaa? Wallahi way ballaadhan tahay oo arrintana kale de haddii aafo la yidhahdo wax qof iyo la wax ka qaban karaa axmedo maaha. Ta ugu weyn waxa weeyaan meel la dareemo inay aafadu jirto. Lana waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa ixtiraaf fadiilo, yacni inaad shay ixtiraafta waa shay fadli ah. Laakiin inaad qaldan tahay oo suhaysato inaad saxtay taas aan casnimo wax qariban garasa dib weyn. Marka inaad qalad ku jirto shaqsi iyo bulshaba inaad haddana sax isla tahay ba taasaa dhibaata. Laakiin wax kastoo dhibaato xalba loo sameeyey oo ay diintiisa noo sheegay waafuinu dambaabuu soo noqdo, ilaahay toobad buu furay, ilaa iyo qiyaamu ka dhacaya ma naftay qarqaraa imanayso. Kadaalika wax kastoo qalad inaad dib u saxdo awood baad u leedahay, waad saxi kartaa. Laakiin taasaan soo sheegay inaad qaladkii kuwalaba iska dhigto in saxa maaratay hagaagsan, taas way dhibaatadu. Marka hadday ummaddu fahamto inay qalad ku socoto binisbal waa arrin saldhiga oo ummad inay sii jirto reeruhu iyo dhaqanka iyadu leedahay oo kow ay ka tahay luqadda nashraati. Qofkan inuu yahay hawiya xafka carabiga lagu yihahdo meeshu ka yimi qofkan sheegaya dikale qof la garanaya maaha ama garanayo midabka qof kastaa midab u waday ku wada yeelan kara. Xaqura kowka waa luqad. Luqadaas waxay sheegtaa waddan hebleelaad ka tihi qada haddaad luskarayso nobolino waxaa tari lama garanay maxaa tahay mid garanaysa ma jirto. Marka waxyaabahaas marka inay ummaddu ay dib ugu noqoto ay dib ugu noqotay saxda inay kala saarto waxyaabaha horumarka wax laga faa'iidayo matal technology kamid iyo dhaqaale iyo shaqo loo sameeyey iyo waxa islaamku uu ogol yahay iyo horumar iyo la kala saaro waxa ummad jiritaankeeda uu ka hoyahay diinta iyo luqada iyo waxay ummaddu iska leedahay. Inta kuna muslim inaad tahay luqad leedahay waddan leedahay meel ka soo jeeda cindag asal oo fasal asalkaaga aad ku faanto alladi maa yani asalkiisa jacabi carabta maa lahu asal alladi yankur aslu maa lahu asal. Qofka asalkiisa diida ee ka faana asal malaha diiday meelba kama soo jeedo. Waxaad hooyada iyo aabaha iyo dhaqankaaga iyo meeshaad ka tabatay kuma faanaysid wax wanaagsan ma arkays wax xun baad u arkays sida maanta dad dalo soomaaliyeed maanta haysato. Marka kii kalena de iska dhigo nin carbeed carabtana ila dawa nin madow aan caarif soomaalida waa naqaanaa waa dad majaaca bilaad majaaca weeye isaguna iska dhigdhigaayadad yani gaajoonayo oona tifiyadaanu ka aragnay isaguna wuxuu iska dhigaya haddii inantii lasoo guursa xale sida inanta suuiyada halay arooso garanaysa inan kale kadidaalcarabta yarbu iska raacay dibadahan meelahaan kaloo kale degeen ood arkaysa. Marka inuu qof dadku asalkooda ay u noqdaan dad muslimaho muslimiinaho soomaaliyeed ay noqdaan walaba hadday taasaas dagan kama hadlayno hadday taas waa mawduuc kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa inaad haysato waxaa tahay dadku kuu yaqaan imika qolada inkan kale islaamka nalaha ee shiianku gabadhu way adag tahay in ay ninka ka dalbato warqadeeda ninkuna waa ku faraaday intu ku faraadayi karo dhaqanadu haysii kala fogaadaan oo qaar baa ragga laftoodu gabadhaday soo kala tagaan aan cidi waxba weydiinba dumarkuna iyagu waaba iska caadiba inaan haddii mar ninka ay kala tagaan ama lagaba dhintaba inaan nin dambe soo haweysanin. Dumarkeena soomaalida ma u malaynaysa inay ku dhiiri gelinayso maadaama maanta haddii baritoola uu halkan soo taagayay kii bedeli lahaa inay ku dhiiri gelinayso inay ugu dhaqsatoba ninkana aanay waxba aada ugu sii habsaaminba. Axmed waa sidaa sheegay axmed ibraahim waxa weeyaan waxay ummaddu dee qalad u taqaana baa qalad wixii kale dee wax iska noqon wixii kale wax iska noqon wax caadi ma iska noqon qataad bagasaan ee sheekan ka sheegay aad ka sheegaysay tii hore soomaad waa islaimaanayaan kaas naagta la faraacaba ceeba ama ninkii baa inuu naagta safraa ceeba taas marka waxay adkeynaysaa reerku uu jiro xaalaad dee lasu dhibaato ay ka dhacdo taa kama hadlayno dee sharcadda ilaahay sharci buu kasoo dejiyay naam. Laakiin taas way tahay ka hadlayno laakiin tan kale ee maanta aynu ku jirnayno maalaysa dadkan way nooga soo horreeyeen dadkan eeshiyanku dhulkan way nooga soo horreeyeen hadana xaqiiqatan marka lagaga hore waxa weeyaan mutamaasikiin yani way haystaan dhaqankoodii diintoodii wax kasta ayagu
انغو دار واخ كاستو قالادا كو جيره حاجه دي تمر ينقض لكن هذا وحي هيستير وي وهيستان ساتسي سو غابدو ان لبا نيويورك ما لو فوري كارو غابد با لو دوري ودنكي يرن كانو ان مت لو دوني ددك ساسو ناقص كاستو سو وغارني سار حتى واحد جديد ان دد جنبي ويماتان ايشين سمو احمد الموقع نين مسلم وي يعني مجرد ان غارني سار ما قول كما هذا نشر عدو يوكش هي لكن حق عضينا حدوني يعني يعني مروا البهادك يقدرك يقوى مستنا كل نقلنا ده يو الغد كان ليه بدور كعيار دون طريقة وحتى وينه ضد سكت جنسية ضد الصومال ده كله أيه وحياة بيركوك على دوان كنا والصومال ده وضعك تودي مناطق كله دوم وشن تك ما أعرفين كم ولا الصومال كنا وشاي شا ما شن تصومالية وضد مستنا الصومال بيسكويهين لكن وحياة بضم بها أيها لقيا بعينك كل دوي وكان هذه نقلها مص لكن تصبرك واحد دور كعيار دون تفهم كرياركا كل بس يسقون دوي كنقل يسافكر شو اللي مشي ما هو المهم مهم كحوي يعني أحمد يعني تدق سافكر صار وركوي يعني تدق تفهم كده تفهم فراح كنقل كميرها كسوي شيء ده أيام مهم إنه قندم تا يعني ما تتفهم كده يا دور كقادم دون تما غيبوي كقادم دون تما كأي يقولنا تسوية تيواتي إنه نقولنا لحين إنه ما أرتي aan ka sheekeynay kaaya taasawdeen waxa uu yar u sahashay in waxa uu martay haystaan in aan dadkooda ayuu isku koobnaadan koob gabadhi marob laga fukurin loo guuriyo kararaysa gani bay sheegolaan in martay eeshiyankaas uu sheegay uu kaara marka xulaha inankiisa uu arkay oo kararaysa ay loo soo xusu xada xaga ka dhawrku waxa uu saaxda xaga kala u saaxda waqti ayna wuxuu ninkan gabadhu buu baahiyay buu dhimo wafaan loo soo wafaan أساس بقف على رجلس أختيجي ونكن برسن لها أي قارئ موت كمان قبل بقول ده أي ولفت ودنا ده ودته حين كان سمارة يعني ده حياة بها إن دمرك يرجو وبنادن وحاجة بنادن نبي تقليب تي أسقى ولا من لك حياة بها أيك كل دوي هنا لهك كل خصص ما ترى دمرك هذه ترى رجوا حكوا بدن هذه ترى هذا ضيق حكوا بدن iyo aan qaadashada iyo waxyaabo badan baa ku badan iyo adkaysiga shaqo markay noqotay waxyaabo saas dumarka waxa ku badan xagga caadifada ku badan oo caadifad ba hadii jeer dumarka caadifad waxa weyn qofku inuu markii ba caadifad la kaco isagoon arinta ciqaab ama garata caqabadeedeeyga marka inuu qofku fikrad ka haysto dumarka sideedaba oo kale yahay oo ka haysto فكرت علمينا أما واي عارين واي عارين نبي نقول شيء يا أحمد هو علمي وحنا كشيء كيني هذا ياش أبوه علمه هذا وش كيني علمي وحنا هو واحد لا قراء ولا سال أو كلام حسن علم قارن نقارنه وحنا هو أصل علمي جوا لكن أنت كيف خطر سمع خبرته ها وك واحد هذا العرب أسأل دبيب أسأل خبير أسأل واحد هذا مجرب ولا تسأل دبيب من قفك مجرب كواحد يقول لكن نختارك يعني كوارسي بمعنى جرب وحده وينها مركا وحا ويان رق ددك ورساسه هاي مركا وينات مركا وينات وينات كاش تم معلومات عامه وحليرات بقول كيو بقريات قرن لكن ما هو الدمرك مركا جو غير مركا نقط ناق سمحيت يض ذكر يا انثى بالك على هذا انثى مركا دمركو حلي وحيابا يغو او غوني بلا حد فتره كميده طرقات كو كو يربا كميده وحكم إذا ما قرصت إني وحيابه بدنا وقت كسته وحيابه بدنا أنا وقت كسته وحيابه هو وقت كسته وحكم إذا المهود وهذا قاعد كاسوروبين حكم إذا إني سجل بلاد أور كتره أو ما قرنا إسا يدو التخصص ولا يضح وحيابها يا أنا وقت كسته بدنا والله حكم إذا المقبني أدنى بالله أور كذا الله قصة يعني وحسر الماء هذا ما قرنا إسا ترى صنع وحيابه بعنت هاي إن فهمت ويو بحنت حالة هم ركوا جرت وحكى لي النار في استهاي أما يا أنا أدو بحنت أنا ضبرته واختيابها أي لا أي ديك عادة داعي لقف كتبر الله والنار في الوحيابة بضم بين عضا ما بتجرى أورك كذلك وحيابة بضم بين قف كتبر يقول قبينا عضا الغياب نك بينا ترى ما أرك كري قل دون ولا خلاص وين عضا وين عضا ورقة الصيد لكن ضد علميا وبر الله هيد فهم اللي ما هل كان قبله ما حلا والله يس نعم واتي عم برت العلم بكلامه وكان واحد بعنتها هاي إن أدمرت وما كان قفقي دمرها
dadni inaan tahay doonaysaa inaad dib keenad guursato inaad ma aha inaad iskatoro gabadh baan doonayaa uni laakiin inaad barato gabadha aad kuma dumarka inaad ka haysato macluumaad caam ah ama wax leedo guud ahaan inaad ka haysato oo fahamsan tahay gabadha maxaa tahay gabadha maxaa tahay okay hadii aad marka gabadhi guursato ma aha gabadhi qaqal baa la soo galiya carruur baa la dhalaya oo qurama waa reer waa mas-uuliyad waxa ku fuulay adduun waxa lagaa doonaya shaqo inaad rerka dhaqdaa lagaa doonaya wax qarash baa lagaa doonaya reer baa lagaa doonaya haddaad xoogaygi reerkii lasoo ururiyeyo xoogay maanta dhaqaalihi amaad xoogay keentay reerkiina xoogay kugu daray arrintu halkaa kumay dhammaanin howl kalaa ku sugaysanafaqadiga ku sugaysa carruur baa imaanaysa carruurta mas-uuliyad bay kaa rabtaa iskuul bay kaa rabtaa qur-aan diin bay kaa rabtaa tarbiyad bay kaa rabtaa jaamacad bay kaa rabtaa kullu haada waa mas-uuliyadaada adiga marka waa inaa taa fahamsan tahay maashu meeshu maaha xabxab calaa sikiin waxay carabta tiraahdo xabxab calaa sikiin bindid oo xaxabuna doodna saa loogu goyso wax iska hawl yar maaha iyada lafteeda miyaanay marka dhinaca kale ka egto marku qofki barto waxaasoo mas-uuliyadoo kusoo socda inuu baqdaba maana suurtagal noqon karan wallahi qofku haddee inta waa laga yaaba inay qaarkood bartaan laakiin baqdaba qaar inay baqdaan waa suurtagal laakiin kolleba dee qofku inuu shay bartaa taas waa mawduuc kale oo dadka daqaar fulayaal iska jiraya ma garanaysta laakiin qofku inuu cilmiyan shay u barta waa shay muhiim weya marka fulanimadu qof kasta way ku dhici kartaa qof waa aan tekolosi fulanimada iska dhashay qofna iskama garanaysa marka taas iska xaalad iska dhaca laakiin imika waxaan ka hadlaynaa inuu qofku barto shayga meesha uu ku socdo waa muhiim weya kadaalika inantuna waa saas kale ninku muxuu yahay ninba waa la guursaday hooyadeed maxma weydiisay meel waxma ka akhriday diinta ma baratay dadka khibradda u leh magarata guurka iyo ragga raggu ma yani muxuu yahay raggu nin baa laguu soo geliya ninkan ma taqaan hadaad markaad ugu badatay ayaaba meelaha iska magaranaysa imkaadaantakaasnayna facebook iyo hataa haddaad facebook iyo waxaase meelahan baa isku yar barateen cabaaro sheekadu iska macaanta ayaama hore caanka maanahay ka maanahay nacankaasoo ceenka kasoo hadla baanahay khabiir baanahay laakiin arrimo way dambeeyaan dagaalo dageli dambe ayaba dambe soo bixi doona waxaad ka haysataa khibradda ragga waxaad ka taqaana rag inaad muxuu ma garanaysa sida loola dhiilgaraya sida loo soo jiitaa ninka sidaad ninka aad ula macaamili kartaa mushu arrintu kaga soo qura kaliya ma sidaad yani u noqontata gabadh faahimada oo ninkeeda kanata oo fariida oo ma garanaysa kartile oo gurigeeda ku filan oo gaaraya oo caruurteeda ontime wax walba u samaysa oo garanaysa oo ninkeeda xaa kale u jeedisa hadi waxa weyaan ayaa lagu dahanbaabi karaa garanaysa marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihin ma garanaysa cilmi baahan yihin marka laakiin haddaad iska noqoto dee garanaysa qof aan waxaaba maba fahamsanidba oo garanaysa xataa cuntadiiba cuntada waa laga yaabanaysa cuntada miyaan cuntada waxa weeyaan ila faamiligu waa faamili laa yumkin inuu ninku intuu soo shaqeeyo gurigiiyo cuntada lagu kariyo taas sabta way dhacaysa u saacideeya taas ma qtalafna laakiin iyadana ma odhanayna dee sharciba cuntada mar walba kariso cuntada marmarka qaarkood waa la doonan karaa dibadda laga soo iibsan karaa marmar ninku guurxaabmaha gurigiisa intuu cuntada xabib iska joog maantaana caqada ku tuqriyanaya dibda nin khabiiro fahmaanaya aadee ninuun isaga barta dayon iska soo farxasho laakiin isaga qudhayso berti xanuusan karta garanaysaiscaawiya caruurtaada ma garanaysa maka bedeli karta xafaayada maka ma garanaysa ma maydi kartaa kulla hada yani maaha wax takhasus dumarka way u leedahay laakiin waa waxaad ku caawin karto laakiin marka horeba shaqadu kala qaybsan tahay ninku waa waxa weeyaan wixii fiilkaasa dabadda shaqada dhaqaalihii waxaan gabadhuna reerkii iyo gurigii kan laakiin haddana waa la wada qaban kara tan kalena maaan dee saxaninkii bay noo haray dadkan imika isqaba waxbaa ka qaldan anigiibadanbadanmarag waxaasee loo sax wan la sax waa qof muyhahdo waxaan dee caankaasaan iska soo ahaa caankaasaa iska sa lakin taa qaalad bad ku socota ha waxaa jira shay caadi oo wax laga yaaba qofkan kale ugu dulqaadanayay oo intaaba uu diidanaa labada qof mid ahaan laakiin markii wixii ku celcelin karki caadi iska noqotay
لكن قفكم ولقي بو ديدنا ومهي ما يقفكم إنه ذو بدلك على قفكم ما قاعد على حنا وش قاعد والله يحاول هرتون قفكم شو قاعد بمهم إنه غلدي تاسميم أركم تاسميم وقت قفكم دوس لسه حسية ده كله وين قفكم هذا قفكم كله ترين كيس وهذا أركو بس كغربة قصة قد بمرك هرك الغبا وهرك سقابات خص بقبل شذا بركة مين اللي يسوي مات لما قالت قصة ما أنا يو يبغى إن دتكينن قالوا وأخون دتك ساس بوي سو جري كان وقت أتخلون في حابة بركة إجماع ساشي يجي سنة كان عصام تيمو وركان يخوف كوي نسوق هذا مهم رجع دوما وقالوا إنه ممكن أسا إنت هلا قاعد وانا نبى ترين ترين لي وقرن أسا وقفك بكل قفك مك مثلا بري هو اسمه قوني لكن يمكن مدة سقبين أحمد هناك طول تقول إنك حياه كحنا قوم ير بنادك قربة حياة بس صدفك بركا مش ما كنت علني هذا رقفك حك حنا قوم ما بركا أنت مغير لكن أنت مغير أتوا خد موت كذلك قفك دمر لابد ودب راح قفك حاس مثلا قف مثلا مركو هردو ما قرنسا حوغي ودي قال له ويا قال له غير قرنسا قفان كرت عمله اسك صحته قف هذا كرو قاضى لكن واسك واسك ما هذا من كوترت سلام وسك قدش وكبرت مو سمع هذا خضره وكا هذا ذاك غير طلعت قف هذا الكيسو سيغامي قف باسك شاكا بلا ولو شاكين يا حين كانوا ليش كذا ركوا لنا ما بس كان مسني وحويدي سمو يعني ما هذا كورس كذا بدنا نسبرته أوكي كذلك كورد كورد بشه كمان راعي كانوا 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 بتخلوا واسكا لا يمكن أن تدخل نسيت دون سكوتش قفقي ترى هذا بقول كم بقول تدورك سوقاته كان وين النقطة كورد كان وين النقطة الصح كان ماي برد كان نقطتي في المين تنبانسي ما كان وين نلاش سوي فهمت بس وحيابها قفوا لبسانه وين تكديس يدو قل يدو ويني فهمت وذا بارين شري الصبار كوي صدق سنوات صغير يا وليس فهمين بودي أو أقدر هذا كسر ده يمكن نقارن صدق سنوات قارس قبوي سفري سفري كان نفس وقت يقول لي يو يوم عنو صميان 30 سنة اتفهمي وده وذا قال غن اتفهمي وده حرف تادي بقى إيه يا طاي وذا كدالي سلام تادي كرنس حقا بقى يربط نايد ولقد بوت كنت قان وركو حياة ما سولف حبيب هاي إلا صح ودت كيس قبانا عيسى السحان صدر قاتان بقرن سنة لش يسي وضان لش يسي شرتو لاش لا يجي شرف كودا كوتشرا عرورتو دا شرف كودا كوتشرا مس لحد ريركا كوتشرتا مس لحد بلشدة أي كده كده غي أي ليه رايو يدين تودا يا أخلاقيات كودا ودمبا يا كثر مركا شال وحرجين ان انا تدك سوماليدو ما تن داون اي واحد بدل بحيان ان شاء الله اصلح عندي قرنسا حويان وي مدن من عقل غير من استعمال لكن وحن لنا وحن لنا هيون تدك وحف عن ان المر والبا بنا انا ما نهي وان قل دم كراني وحلينا على صلاه الصلاه كل ابن هذا خضا انا تقل دنتا ودر كرتا بنا انا ما تو تقل دميسا معصومين من أبيض ما معصومين لكن إن الخطأ أجا صحضابها أي مهمة الخطأ أجا إنا صحو أي مهمة إنا قلنا ما واحد قد سورو بكرة لكن إن الخطأ أجا قل قلت كيجا أنا سلطة وصلنا هذا أو كل جوهر الدين لا يشيو أنا خسرنا لكن إن الاحتراف راس رالي هذا تطلعنا الكلام كأجل نبي بابا إن قفي عن سوري نقع قد ما نقع دنا بقرنا زا ما نقول أنا قمت هذا من اللي هذا هذا حكوا في المرة عليها كان لفتيس مرق قال كنت أنا قاعد أنا كنا نسوي الرقم كنا صارته كي لفتيس ليه أي أحد عمل كذا قاعدين لا هو أنا كم كي وعند قصود وحوي يعني لكن أدو فهم لا سورين لو راضوا حسوا بعد ترجع رشين تو جيرسين قفون قو قرابه والشيء وين قالي ويا بدت كي ولا رنتي كا إن لو قرابه أو أما بنشدوا ضد خيارة أو سكون عين أما لو تيم باوير وين قالت كي قطع قالت كي أنا والله الرجال نجا هذا وأنا دكوا قرضني عرفت أسويز المقبضه ولا لها يمتين لا يمكن هكذا يبقى بوبين أنا تمانت لا ليه
nin sawiro nin ku qaldamay ama masaajid ama meel raali ah walaal, laakiin hadaa raali nin casbiya arkaya yani ficil waxaa jecelsan ninkaan ixtiraafi karin, lanoo ragannimada axmed waxaa ka mid a ragannimada inagu waxay noqon adee adadeyga iyo waxyaaba, laakiin ragannimada waxaa ka mid a inaad ixtiraafto ragannimada ka mid a dad aragto yani dadka markaad aragto khutubtaad akhrido yani waxaa ku oranaya ninkaa hebel sheekhaas u kasoo noqday khadda iisa arin caankaaso berigi hore xagga diinta u qalad u fahmay ama u khalad dib uga noqday ragannimo wy kutubtaa lagu sii qoriya taariikhda kumaan kum sannadood ama 700 sannadood kutubta islaamka culimmada laga qoraya maanta laga qoraya le sheekh hebel arintaas iyo arintaas lagu faaninaya ama loogu raximahullah uu ku qaldamay berigaa, laakiin markii dambe uu kasoo noqday wax weyn wey adkaysiga ay ka fiicantay intin badan laakiin waa sharaf wey inaan soo noqdo waxaa qaldaman qofaan ku qaldamay ama arinaan ku qaldamay aan dhadad ma garanaysa qalnibaad maanta arkayso dadkeena maanta ama meelha ka hadlaan ama xitaa hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay qof magaalada sareer ku qaldamay bulsho dhano ilaahay abuuray oo sheekh iyo shariif bal ayuu ku qaldamay waxaa ka filan lahayd ilm olaalayaal oo haddii ku qaldamay raalli ahaa sharafkiisa kor u qaadina, laakiin caqli xumo iyo shaydaanku isdhis iyo isweyneen waxaa weeyaan waa shaqadii ibliis. Ibliis ilaahay subxaana watacaala markuu yihi maxaa kuga xumaay oo sasiyaadkii kibir ba ayaa u geebay ilaahay istakbara ba ilaahay subxaana watacaala, marka ilaahay uu ku ceebay waa ceeb iyo aakhira xumo ma naarta galo iyo ummado mar walba oo example u noqdo waxaa ibliis lacanaha wallahi ilaahay oo naxdo leh. Sheekh maxaan waxaan kusoo xiri lahayn qodaankii adkaysiga iyo sabirka hadba sidii magaranaysaa loo yidhaaba intee in leeg buu guri ku dhisnaan karaa qoyska islaamka? Wallaahi jazaakallah khayr, waa kelimadu aada u fiican oo dee aada bay ballaaran tahay. Waxaan kusoo khulaasayn karnaa, kusoo koobi karnaa sabirku horta sabirkii adkaysigu nabada soomaali ahaan markaa waa nolosha oo dhan baan anigu odhan karaa. Reerka qura maaha, hadduu qofku doonayo inuu cilmi barto, duu doonayo inuu madax noqdo, duu doonayo inuu salaad tukado, duu doonayo inuu soomo, duu doonayo inuu reer wado, qofyo dubar iyo rag iyo mid kasta haatee ogowno laba shay bay culimmadu yidhahdeen maarata markay diinteena inooga sheegeen maarata ilaahay xisaab ma laha ajarkooda, waas waxaa weyaan waa sabirka iyo maxaan ku dhahay iyo soomka labadaba ilaha qur-aanka uu ka sheegay. Nebiguna wuxuu sheegay xadiis sallallahu calayhi wasallam markuu maanta ka hadlayo soomka markuu hadlayo innahu lii buu ilaahay yidhi xadiis qudus, soomka anigaa iskale cibaadadoo dhan ilaahay ba iskale, laakiin tan waa shay special oo gooni ilaahay jala jalaalo uu u sheegay axmedo. Marka wuxuu yihi shaawadi sababteena uu sheegay ilaahay jala jalaalo wuxuu iga tegay shaawadiisi baa aniga la ajli iga tegay iyo cuntadiisii uu isticmaali lahaayo salaada dadka waa la arkaa masaajidada magaaraysa, laakiin isagoona gurigiisu wuu cunta iska cuni lahaa laashil aniga ayuu ii sooma xaaskiisi buu iga tegay uu isticmaali lahaa rabadaanta saasna aniga dartayda buu yaal qofka ajirkiisa baqeerxisa. Marka waxa weeyaan axmed jasaakalla khayr, waxa weyaan qofku inuu samro waxa ka mid a wanaaga uu ka helayo inuu xaaskiisa u samro, inuu dadka o dhan samraaba fiican waa wax fiican, laakiin waxaa ugu sii fiicanna inuu cibaadada ilaahay ku samro. Sabirka markaa culimmadu waxay dhahdaa waa saddex qaybood, qofku inuu masiibada ku dhacday sabir calaa masiiba, masiibada inuu ku samro marka ilaahay qadaro innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, taasu waa mid. Sabir calaa macsiyada inuu ka samro waa qodobka labaad, taasuna sabir bay nooga baahan tahay. Sabir kalena waxa waya sabir calaa daaca, daacaddan inuu ku samro, daacaddi markaa waxaa soo geli waxaa soo geli inaad reerkaaga toosan karto waayo cibaado weyn, reerkaan inaad dhaqato waa min addiin, caruurta inaad korisa waa min addiin. Marka waa sabirkii calaa daaca ayay soo geli waa reerku ka daalika gabadhana waa sidaa. Marka gabadha inay u samirto waa wax weyn, iyadana waa saasoo kale. Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa bushaaraha nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qofka dumara oo maaragtay gooni iyada ugu sheegay marka loogu yagayimaado xuquuqda ay isku leeyihiin, ninka waa meelo badan ilaahay maaratay khayrka uu helayo hadduu reerkiisa uu masruufo
وحتى النبي يقول عليه الصلاة دينار في سبيل الله قفكم به دينار وصدقة دايست وحافظ لبدن دينار كوريال كيس السين بمعنى مصروف كوريال كيس السين لأنه الريال كيس مكفى على قاطع وشيء ضيب ويعني نك كل نار نما أنت نك ريال كيس هايست مجتمع أي حق له أي حق أخلاقية سكست واحد قفنا شو يقف كاس أوكي دمر كنا محاول نبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا صامت شهرها بشيء نعطيه صوت ودعت زوجها من كذا نعطيه يعني. وصامت شهرها بشيء ده رمضان نعطيه صوت إلى هاي الحلا جنة الباب كتون تك قط أفضل يا رسك بسيط سما من كذا يعطيه على مع سيد حيانا هاي لا دعاء مع سيد ما نكوا عدي نبي وحول صلاة ربي وسلامه عليه لا دعت المع لا دعت المخلوق في معصية الخالق قف مخلوقه معصية له العاصي طيب جديد السفاق حاصل لكن يحكى لك أتو تلا لسوم قاضي سوم قا ونوك من كائن سوم كير أرانه فرقة ولا يسكت سوم قا ودوق سوم كسرناها كسرناها لأنه خدمة دي سي وحاجة دي سي في مقرسة يو مقرسة حي كده حي يعني نمو دي سي حي يرير كي مقرسة كان لسكو صبر هو فري أنا أقول لك أنا أقول لك أنا الصبر لا أنا أقول لك أنا عندنا لك أنا أقول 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 أديك شو يجي واحد صحدي مئة يجي أنا واحد قرط لي مرة مقربين وحان تصميم بيتوش كعصاري وحان ويل قال وورم ولا وورني قالت يا أتكيس مكاني يش لا ده أكيد هذا يسوي تكتب رأي ضدك يوم حد صمي حل حلا وقف يدو وح مطر دباتيريا لكن أديك أوف سنة محمد صلى الله عليه وسلم ويل جبالي وح استقل لجسمي ولا عاي ولا الدنيا ولا مستافري ولا سمي يا وح بني ادم ابو اورها سب خير خلق الله خلق الله ودن سب الله كرسا خو شرف بدر ويا يا حول ولا قوه تلك السماء لا قصر ولا رد قال ولا دير مدار بمدح لا قصر ان ولا سمي تي سمي سبي وي يروي الحق ولا بيت حد وانا هذا النبي تنين لا هو شيء دي كان خاص ترح وسيداي حاس كيسي وعبي فضي شريف فضي هاي صديقة بنت صديقة إن أبو بكر أيان لعيبي ولا لباتي وإنت أصاب بلود وحي قدبو لعي وإنت مروقي لباتي وكتشل بركة إلا بركة عدات هذا لكن نبا وحي قشي غيو تي في وح قشي غيو كررس وحشقو يوم كلاك ويلا هذا ونسوق إسكتش وقبو إسكار شقا ما هي سوق هذا كوكو مشكو أما هاينا يرى شقا بهين تي في يربو كوارد يربو هايست ما هينين وحاصم هي زاد وحقه من الهيد وحقه قام عربو وسكيت تقينا وحقه لو شقوين كانوا بدا ما هو يال حدار كانوا تمنى الدول غالط تتكروا لما كسوغي عرورها يدو مركي يكوه النار يكوه كبارا ما كسوغي هنا حقه بط نار ما دمرتو كتابا دمرت بحاضو قبان كرتقبو أخاكم مشغول بتكالو دونيسي وكرتقين وكار ريحن هبيقي سوامها سوف نروح دونين وكرسي كاري يحتو حقلهم مصعب دو حوالي أكس أدو حقبانا يضد شقوين كانوا قبال الله يسبت أضد كوب بهاي وقبان كر سوف نروح اللي مركا نميش كاري يحتاه بالبارة وحقبان دور ما دي متو حقبت شقوين كانوا بوط قبان كرتا يا ما ميحك الله ما ميحك الله تحكا قاتشني إن كانوا وين الميش كاري حيبت كنت سوق سوق وانت ما يجري حق لي هاي هارو رارو رارو مركا عسكو دلغاتان عسكو صبران عسكو صبران هادي أدون محسن شكرا لك هادي أدون awdaa sheeda qiimaha iyo sharafta naga mudan oo inta waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii qoyska aan ku lafa gureynay